ujeedada laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geeddi-socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas-uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereed ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday, dadkuna ku badbaaday. Taas waxaa suurtageliyey ama suurtagelisay waxa la yiraahdo ammaanada, oo ah shayga ugu horeeya oo aan ka baran karno ganacsatada. Ammaanada ayaa ah furaha dowladnimada dhabta ah, ammaanada ayaa ah ganacsi koboc leh, ammaanada ayaa keenta dal mustaqbal leh. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017-ka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30 sano la soo dhaafay, waa maadkintii. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yiraahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatada ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaaddii idinkaan idinka barannay. Waxaana tusaale u ah in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano Bangiga Adduunku uuna soo gaarsiiyey deeq ka timid sanduuqiisa horumarinta ee loo yaqaano AIDA Development Fund. Waxaa kale oo markhaati u ah horumarka dowladnimada iyo dadaalka aad muujiseen in sidoo kale midowga Yurubna iyaguna ay bilaabeen inay abaal mariyaan dadaalkeenna oo iyaguna ku caawiyaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed deeq miisaaniyadeed oo u dhiganta $120. Waxaa kaloo ogtihiin in sanadkii ina dhaafay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ka badnaa sanadihii la soo dhaafay. Sanadkan haddana aan aaminsannahay in u dhexaysa 3-4% in dhaqaalaheennu kor u sii kici doono. Waxaa kaloo ogtihiin in sicir bararku hoos u dhacay. Waxaa kaloo ogtihiin in awoodda waxgadashadu ay kor u kacday. Waxaa kaloo ogtihiin in ganacsashada ama ganacsiga la diiwaangeliyey uu ku dhowaad 2 jibaarmay. Sida ku cad warbixinada ka soo baxa hay-adaha dhaqaalaha adduunka, intaasoo dhammi waxay tusaysaa in shirkan maanta la isugu yimid oo muujinaya wada shaqaynta diiran uu wax ka taray kana tari doono kobaca dhaqaalaha waddanka oo ah, sidaan hore u sheegay, aasaaska horumarka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la rabaa, haddii aan nahay Soomaali iyo dadka walaalaheena oo nala jooga,
inaan xaaladda dhaqaale ee waddankeena aan xaqiiqda ka sheegno. Waxaa la rabaa inaan u barbar dhigno dowladaha deriska. Waxaa la rabaa inaan ogaano maxaa naga burburay ku dhowaad 30 sano la soo dhaafay. Haddii marka aad eegto waddankeena 2017, dowladaha deriska haddii aad u barbar dhigto GDP-gooda, dalka Ethiopia GDP-giisu waa 80 bilyan, Kenya waa 79 bilyan, Tanzania waa 51 bilyan, Uganda waa 26 bilyan, Rwanda oo aad ogtihiin inta ay la-eg tahay waa 9 bilyan, Soomaaliyana waa qiyaastii 7 bilyan GDP-geena. Waxaa ogtihiin marka aad fiirisaan meesha aan joogno. Haddii aad eegtaan deynta dalkeena lagu leeyahay 100% meeqay ka tahay GDP-geena oo babar dhigto wadamada kale, waxaa soo baxaysa deyntana la ku leeyahay waanan calfan oo ahayd wax uun la qaatay oo ay interestna fuushay, 66% ayay ka tahay hadda GDP-geena. Ethiopia 60% ka tahay GDP-gooda deynta ay qabaan, Kenyana 52%, Tanzania 32%, Uganda 38%, Rwanda 48%. Laakiin waa dalal shaqeeya oo meeshii ay gashadeen deyntaas ay wax u soo celiso. Faa'iidadu laakiin waxay tahay annagu waxaan nahay marka iyaga loo barbar dhigo waddanka keliya oo ka faa'iidaysan kara nidaamka dunida oo haddii aan marna dariiqa saxda ah laga cafin kara deyntaasoo dhan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii aan u shaqayno sida aan 20 bilood iyo xoogaagii aan shaqaynaynay, oo ganacsatada iyo dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan inuu yahay dariiqa keliya oo aan mari karno, waxaa laga yaabaa inaan leenahay fursad ka fiican dowladaha deriska. Laakiin waa inaan ognaa marka hadda annagu waxaan gudbinay miisaaniyad ah $340 million oo $190 million laga soo aruurin doono ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan fadhida. Inta kalena ay yihiin mashaariic iyo deeq dunida laga sugayo. Miisaaniyadda dowladda Kenya oo deriskeena waa $30 billion, tan Tanzania waa $14 billion, tan Uganda waa $8 billion, tan Rwanda waa ku dhowaad $3 billion. Macnaheedu waxa ay tahay marka haddii aan rabno inaan dunida la tartanno waa inaan ognahay meesha ay joogaan. Dowladda Kenya oo nagu dhegan waa $30 billion, Uganda iyada ku sii dhegana waa $8.6 billion. Macnaheedu waxa ay tahay marka annaga waxaan leenahay miisaaniyad aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabanno. Dowladdu waa inay adeeg bixisaa, waa inay amniga ka shaqaysaa, waa inay dhaqaalaha ka shaqaysaa, waa inay siyaasadda loo dhan yahay ka shaqaysaa, waa inay isbitaallo dhisto, waa inay iskuullo dhisto, waa inay buundooyin dhisto, waa inay shaqo u abuurto 70% iyo xoogaaga bulshada Soomaaliyeed oo da'doodu 30 sano ka yartahay. Waxaasi waa inay leeyihiin dhaqaalo. Ku dhowaad 1 bilyan iyo bar ayay dowladda Kenya ku bixisaa waxbarasho iyo caafimaad. Waa inaan isweydiinaa annagu maxaan ku bixinaa 1 bilyan iyo bar marka ay ku bixiso waxbarasho, 1 bilyan iyo barna ay ku bixiso caafimaad, ay tahay dowlad Afrikaan oo annaga deriskeena waxaa lagu xisaabtamayaa bulsho noocee ah ayaad rabtaa inaad soo saarto, waxbarasho noocee leh adduunyada aad rabto inay la tartanto. Macnaheedu waxay tahay marka aad maal geliso caruurtaadu ay wax bartaan, sida badeecada ayaad u dhoofinaysaa aqoontaada. Annagu marka maxaan maal gelinaa? Waa run waa soo dhoweynaynaa, adduunyadu wayna caawisaa, Soomaaliya way garab taagan tahay. Adduunyadu marka ay aragto Soomaaliya miisaaniyaddeedu waa 340 milyan, waa 15 milyan oo qof,
oo tiraaga adduunyadu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay horumar sameynayso dawladda Soomaaliyana waa inay 1-2-3 qabataa waa in adduunyadu ay aqbashaa inaan 340 milyan lagu qaban karin isla xisaabtanku waxa ay tahay haddii dawladda Soomaaliyeed laga rabo inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed annagu waa inaan ku dadaalnaa inaan dalkeenna kobcinaa dhaqaalihiisa dunaduna waa inay aqbashaa shuruudaha lagu xiraayo dawladda Soomaaliyeed in ficil lagu kabo dawladdu waxaa lagu noqdaa inay dadkeeda adeeg siiso adeeguna waa inuu leeyahay dhaqaale lagu bixiyo annagu marka gurigeenna aan nadiifsanno ayaan rabnaa marka inaan dunida la galno xisaabtankaas dawladda Itoobiya 630 milyan ayay ku bixisaa waxbarashadeeda 560 milyan ayay ku bixisaa caafimaadkeeda waa sida loo kala dhaqaalo badan yahay laakiin annagu waxaan isweydiinaynaa maxaan ku bixinaa isbitaaladeen maxaan ku bixinaa iskuulladeen jidadka la dhiso maxaan ku bixinaa si ganacsigeennu u fududaado waxaa la rabaa inaan fahamno godka dowladnimadeennu ay ku dhacday 30 sano lasoo dhaafay intuu qodan yahay waxaa la rabaa inaan fahamno culayska ay qaadanayso sida looga soo saari lahaa waxaan faham rabnaa inaan ogaano qof walbo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya inuu aqbalo waqti ma jiro Soomaaliya waqti ma haysatiin waqti ma haysanna haddaan rabno dunida inaan la tartarno caruurteenna haddii aan rabno inaan u samayno mustaqbalka dunida ay caruurteedu u samaysatay waa in dhaqankii dowladnimada hore wax laga bedelaa waa wax aan ku shaqaynayna si aan marka dhaqaalaha u xoojino waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatada ay gacmaha isqabsadaan dowladda waxaa looga baahan yahay inay samayso istaraatiijiyad cad suuragelinaysana in wax soo saarku kordho maalgelinta la fududeeyo wax dhoofinta la dhiirigeliyo si waddanku u helo lacag adag oo ku filan 2017-kii waxaan dibadda ka soo iibsanay iyo waxaan dalka ka dhoofinay waxay kala badan yihiin in ku dhow 2.5 bilyan oo dollar sidaas daraaddeed waa inaan ka fikirnaa sidii aan ku dhiirigelin lahayn inaan nambarkaas hoos u dhigna waxaa kale loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatadu iska kaashadaan sidii dalka deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa waa soo dhoweynaynaa bangiga adduunka sida sharafta leh ay noo garab taagan yihiin waa soo dhoweynaynaa martida IFC ka timid laakiin weli inta ay joogaan waxaan idinku caawinaynaa inaan idin siino talooyin intay advisory ay ku xiran tahay macnaheedu waxay tahay kilomitirka ugu horreeya maanan gaarin waxaa loo baahan yahay inaan isweydiino su'aalahaas adag waa runa dunidu waxay kuu soo gurmanaysaa annagu markaan isu gurmanno annaga marka Soomaali ahaan markaan leenahay fursad dhaqaale ama beero ama kalluun ama shidaal ama ganacsato maskax fiican leh waxaana la ka rabaa inta aanan adduunyada caawinaad weydiisan annagu inaan bilowno inaan isku tashabno annagu inaan aqbalno haddii aanan dalkeenna dib u dhisayn adduunyada intay timaado noo dhisimayso waa inaan hay-adaha marka dowliga ah oo dhan dib u dhisna iyagaan dib u dhis ku samayna xeerarka iyo siyaasadda dhaqaale ee dalka casriyeyna dakhliga kordhinaa oo cid walba uu aqbalo canshuurta in la bixiyo cidda loo dhiibaayana lagula xisaabtamo waanu musuqmaasuqa lagu jihaada uu noqdo shaqo qof waliba uu ka shaqeeyo in musuqmaasuqa aan la aqbalin shacab iyo dowladba waa inaan aqbalnaa amniga in looga shaqayn karo in dhaqaalaha la kobciyo in bulshada adeeg la siiyo in siyaasad loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay laga shaqeeyo in ciidan qaran la sameeyo waa inaad ogaatiin inay isku wada xiran yihiin waa inaad ogaatiin in qof walba oo Soomaaliyeed marka looga baahan yahay inuu doorkiisa qaato
waxa muhiim ah marka inaan ka fikirno inaanan wax soo dhoofsan mustaqbalka aan anagu dhoofino. Si marka taasi ay u dhacdo waxay noqonaysaa maalgashiga inaan dadkeena ku bilowno. Si aanugu bilowno waa inaan ka bilowna iskuulladeenna, isbitaaladeenna. Si aan uga bilowno waa inaan aqbalnaa marka dhaqaalihii dalkeenna iyo dadkeenna aan ku maalgeli lahayn annagu inaan bilowno inaan bixinno. Waddanku marka waxa uu leeyahay fursadaad weyn. Adduunyadu waxay imaanaysaa sida halkan laga sheegay, markii fursadaas aan nal ugu ifinno, aan dhisanno ayrabooro iyo dekedo iyo jidad, aan bilowno inaan shaqooyin abuurno, aan furfurno ganacsigeena. Laakiin cidda laga raba inay waxaas samayso waa annaga. Halkan marka waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin maxaan ahaan jirnay, maxaan hadda nahay, laakiin looga hadlo maxaan noqon karnaa. Halkan waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin 30 sano naga luntay, laakiin in looga hadlo ma rabno in daqiiqad kale ay naga lunto. Halkan waxaan rajaynayaa in looga hadlo in ganacsatadu aanay dowladda sugin, laakiin ay aqbalaan iyagu inay dowladda yihiin. Waxaan aad ugu hanweynahay in ganacsatada iyo khubarada badan ee maanta halkan isugu timid ay wadatashigooda ka soo saari doonaan talooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqon doonta ajendaha horumarinta waddanka. Waxaan iyana u mahadcelinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay-adaha kale u suurageliyay qabsoomidda kulankan muhiimka. Waxaa kaloo aan codsaday in wasiirka qorsheyntu uu hadhowta idin yimaado uu idinkaga warramo qaabka dowladdu hadda ay u shaqayso, hadafyada dowladdu ay leedahay, shaqooyinka hor yaalla, iyo sida aad noola qaban lahaydeen. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa walaalaheenna dunida nooga yimid oo aan rabaa inaan u sheego dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay ka midaysayihiin in dalka dib loo dhiso, laakiin waxaan rabnaa dunida inaanay Soomaaliya ula dhaqmin siday ahaan jirtay ama siday hadda tahay, laakiin Soomaaliya ay ula dhaqanto sida ay noqon doonto.